Xasan Siciid Axmed oo ka mid ah waxgaradka gobolka Tugdheer warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa raali gelin ka bixiyay eedo loo jeediyay gudida guud ee garaada gobolka bariga Burco waxaana sheegay gudidaasi lagu doortay shirweyne laguna bedeli karo shirweyne oday Xasan Siciid Axmed oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in gudidaasi ay si weyn uga shaqeyso horumarka gobolada iyo deegaanada beeshaas ay digto shirkeygan jaraa'id wuxuu daaray odayaal beesha ka tirsan oo wiigan ka hadlay gobolkan Togdheer oo ka hadlay gudida guud ee beesha Habar jeclo yiri waa la kala diray ama mandate-keedu wuu dhamaaday gudida hadana yar ka faafayo waxa lagu soo doortay shirki gar adag sharci bay leedahay waxa joogay cuqaasha waxa joogay salaadinta oo uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Habar jeclo ayaa lagu soo dhisay waxa ay 17 xubnood oo ah beelaha oo dhan ka timi gudida si wacan bay intii ay xilka haysay u shaqeynaysay waxa lagu bedeli karaa shirweyne tii oo kala ah oo laga fariisto oo ay hoggaaminayso suldaanka guud salaadiinta cuqaasha waxgaradkii culimadu laguma bedeli karo shakhsiyaad meel ka hadlay laguma bedeli karo waxaan leeyahay wixii gudida guud iyo wixii dhagahoodu ay gaareenba waxaan ka raali gelinayaa hadday tahay gudida guud iyo wixii ay dhagahoodu gaarmo arrinkaas aan ka raali gelinayaa gud haddaan gudida faahfaahiyo ama faahfaahin noqon wada reer walba cid baa kaga jira annagu markaanu reer ahaanahay gudida waxa noogu jirta xubinta maxamuud xaaji cali samatar ayaa noogu jirta waxaanu raalli iskalahayn beesha haddaan nahay shan caaqil bay lahayd shanta caaqil iyaga oo dhammaystiran ayay xubinta sidaa ku geeyeen kamanaanu bedelin yadiina baan nametashah waxaanu ku bedeli karaa oo qura marka ay ka timaado dacwad ka timaado gudida inay la shaqeyn weyday unbaa lagu bedeli karaa reer walibana waa caynka sharciyadoodu in qofkii gudida waa bedelan kartaa waxaan aad iyo aad uga raali gelinayaa gudida guud iyo ciddii dhagaheedu gaadheen arrintaa lama filaanka ah ee odayaasha ka timid waxaan leeyahay raalli ahaada raalli ahaada raalli ahaada ummadda reer Soomaaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay nabadgelyada ha lagu dadaalo waxaan leeyahay aad iyo aad nabadgelyadu qabnaa nabadgelyada aanu qabno aad iyo aad ha loogu dadaalo ha la adkaysto ha la hareeraha la iska taago jaamaca Saleban Cumar Bulsho TV magaalada Burco.